بسم الله الرحمن الرحيم وناكسن دمام مضاوضي الميركة ستشوكتان ومركلة إيو برنامج كي عافماتك ويدين كي مانا يا كالسان تي في ستوديسة مقالة لندن برنامج كي عافماتك أنا ضاوضي الوحانكو قادة لقنا كل بموضوع عن نسلين هاي وحبوبة هاي إن وحلقة تابتو إسلام مركانا لو صوبان دقب برشوين تصوماليات إيو دو إنتا بضلنا إن أقلق إبقران برنامج كي عافماتك نختار ركا هاول قلا حارون تا ووكين كلينيك أو كتا الله حافظ دا توتنهام إيو قويق مقالة لندن habeen kan caawana aad ayaan uga mahadcelinayaa dr maxamed haaji abdullahi oo isoo ka mid ah dhaqtarada waqtigooda badan siiya sida ay dadka soomaaliyeed uga qanciyaan waa hagaag todobaadkan iyo barnaamijka caafimaadka daawada ay waxaan u jecelahay inaannu ku soo qaadno oo ku qaada dhigno baaritaano iyo warbixino ay soo saareen hay'ado caafimaad oo ka hawlgala wadanka sweden oo kadib markii ay baaritaanada ay ku sameeyeen inta badan dadka soomaaliyeed ee u soo haya ama u soo haajira amma dabcan ilaahda degan ba wadanka Sweden caafimaadkooda guud marka la eego xagga fiitamiinada fiitamiiniska marka la yahay dabcan waxa markaba maskaxdaada ku soo dhacaya ama muuqaalkaaga hor imaanaya vitamin D oo macnahiisu yahay xanuunka xanuun marka hadii uu jirka ku yaraado ay keenin karo xanuun badan waxaan jecelahay inta kale inaan dhaqtarka uga tago Dr. Maxamed ku soo dhaw kalsan TV iyo markale barnaamijka caafimaadka Faisal aad iyo aad baad umahadsantahay soo dhaweynta fiican ee qurxoon adiga iyo shaqaalaha Kalsan TV waan idin salaamayaa daawadayaasheena qiimaha badan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxma waag dr maxamed anagu sidoo kale aad baan yaad kaaga mahadcelinaynaa waxaan jecelahay barnaamijkan caawa waxaan u doortay vitamin D oo dabcan inagu si guud u eegi doona vitaminiska iyo muhiimadda ay u leeyihiin jirka bini'aadamka waxaa indhahayga soo jeetay warbixin wadanka Sweden lagu soo daabacay oo qaybta caafimaadka oo ay ku sheegeen in marka la qiyaasay goobaha dadka dabcan markaan ka hadlayno barnaamij Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baynu la hadlaynaa in ummada Soomaaliyeed markay u soo hamay hayaamayaan imaanayaan wadamadan galbeedka caafimaadkoodu marka vitaminiskeega la eego oo aad iyo aad u sareeyo hase yeeshee muddo marka ay joogaan ay isbeddel ku yimaado hoos u dhac ku yimaado taasina ay xanuuno badan ay sababto balse anaga iyo daawadayaashu aan u ogaano horta vitamin D muxuu yahay muxuu seenaga la maqan yahay su'aal fiican weeye vitamin D waa vitamin aad iyo aad muhiim ugu ah caafimaadka qofka bini'aadamka ah wuxuu muhiim u sii yahay mataqaana murqaha lafaha mataqaana iyo mataqaana waxyaalo badan oo mataqaana caafimaadka jirka la xiriira sida difaaca jirka baaritaano fara badan ba socda maalinba maalinta ka dambeysa wax cusub ayaa laga ogaadaa vitamin D ga waxaana lala xiriiriyaa cudurro mataqaana fara badan oo mataqaana uu ka mid yahay mataqaana kansarka oo kale inuu ka hortagi karo sokorta marka maalmaalad ka dambeysa wax cusub laga ogaadaa waxa kale oo la xiriiriyaa mataqaana depressionka ama niyo jabka oo nooc depressionka mid waxa lagu daaweeyaa qoraxda iyo iftiinka ayaa lagu daaweeyaa marka vitamin D waa vitamin aad iyo aad mid qofka bini'aadamka caafimaadkiisa muhiim ugu ah marka uu hoos u dhaco wuxuu keenaa caafimaad darro iyo mataqaana qofka oo mataqaana ka cawda xanuunaad mataqaana fara badan way isla baaritaanadaas ayaynu ku jirnaa dr maxamed bristol oo isla wadanka uk ya 299 qof oo baaritaanka lagu sameeyey waxaa la ogaaday natiijadii soo baxday boqolkiiba 47 inay yihiin dad soomaaliya maxaad is leedahay markaas soo bayowtaa wallaahi taas waxa la xiriirtaa faysal oo dhaqankeena dhaqanka soomaalida waxaad moodaa xoogaa inay qoraxda col layihiin ama aysan aada u jeclayn oo mataqaana wadankeeniba qoraxdu mataqaana ku badnayd marka waxa dhaqankeenu ah inaan qoraxda ka dhuumanno harka galno tiibeen waxay la nimi mataqaana meelaheen usoo kaxnay qorbihii marka iyaga awooda qoraxi jirin saa la socoto wadankan ingiriiska aan joogno oktoobar ilaa abril laga gaarayo qoraxda waqti yar maba la arkaa waqti yar baa la arkaa inaga mataqaana dhaqankaa lahayn bayn wadamadan qurbaha nimi ka gabaa dhacday marka qoraxdii maadaama qofka uusan helayn vitamin D gii saasuu noogu yaraaday marka baaritaano fara badan oo meelo fara kala duwan laga sameeyey oo adiga carab ku dhuftay Sweden Bristol waxay ogaadeen Soomaalida badankood mataqaana inay la ildaran yihiin vitamin D ga oo faqri ku noqda wari vitamin D ga oo faqri ku noqda ma isaga kala heerheera mid mataqaana aad iyo aad u hooseeya oo mataqaana deficiency lagu yiraahdo afrikaan lagu yiraahdo ayaa badankood lagu arkay
marka hadii aan dib u fiiriyo anigu ama aan mataqaan daraaseeyo waxaan ogaaday inay ugu wacan tahay saddex waxyaalood. Mid waxa weeye maqaarkeenna oo maqaar maaragtay madow, maqaarka madowna saad garanayso waxaa ku badan waxyaalahan pigmentationka ama melanocyteka loo yaqaano oo kalarkeena siinaya, kuwaasina mataqaana waxay ay mataqaana sahlay ama waxay ka hortagayaan in qoraxdu ay skinkeena toos inta ugu dhacdo u gudubto si vitamin D-gii loo sameeyo. Ilaa vitamin D-ga waxaa lagu sameeyaa active laga dhigaa maqaarka hoostiisa. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye mataqaana dhaqankeena oo ah mataqaana jirka in la wada daboolo mataqaana oo mataqaana haduu ninku nin yahay cimaamad iyo koofiyad iyo laqaato maaragtay oo laga yaabo mataqaana wejigii iyo gacmaha kaliya qofka inuu banaan yahay iyadiina mataqaana de qoraxdii aan si fiican laysugu dhigin dumarkuna kumada sii jiraan de xijaabkii iyo mataqaana arrimahaas. Ta saddexaad waxa weeye cunadeenna oo mataqaana cunooyinka aan vitamin D-ga uu ku badan yahay oo aan aad inoogu badnayn. Vitamin D-ga adiga 90% waxaa laga helaa qoraxda, 10% soo haray ayaa laga helaa cunada. Cunooyinka mataqaana la yidhaahdo qani bay ku yihiin vitamin D-ga waxaa ka mid a kalluunka. Kalluunkana waxaad moodaa dad badan mataqaana sayla horay inaysan u cunin. Marka arrimahaas oo isbiirsaday iyo dhaqankeenii aynu Soomaali kala nini oo aynu qurbaha la nini oo mataqaana ah qoraxdii inaynu ka cararno ayaa mataqaana sabab u ah baan anigu aaminsanahay vitamin D-ga mataqaana Soomaalida weli faraha kugu ku haya. Way marka yuu ku dhici karaa si kale haddaan u dhigo fakhrigaas vitamin D-gu ama yo halis waa? wallaahi wuxuu halis u yahay kuwo mataqaana qof alla qofkii midabkiisu uu mataqaana duarki yahay ama madow yahay qof alla qofkii mataqaana cunadiisu mataqaana aysan cuno mataqaana qani aan ku ahayn mataqaana vitamin D-ga. Waxa kaloo mataqaana ku badanta dadka guryaha jooga ama guryaha aan ka bixin sida dadka waayeelka ah iyo dadka jiran mataqaana isbitaalada iyo guryaha lagu hayo iyo mataqaana caruurta yararka ah oo mataqaana badanaa guryaha lagu hayo sala socoto wadamadan qurbaha dee sidii Soomaaliya banaanka inta ciyaalka loo diro ma soo cayaaraan oo badanaa mataqaana safety darteed guryaha lagu jiraa. Taasna mataqaana dee waxay sahlaysaa qofkii inaysan qorax mataqaana ku filan uusan helin. Dharka wataanu mataqaana kasoo sheekeynay oo waxa ay taasi soo xasuusanaysaa baaritaan lagu sameeyey Sacuudiga saa la socoto Faisal oo Sacuudiga wadamada ugu qoraxda badan mataqaana caalamka ayuu ka mid yahay. Baaritaanka lagu sameeyey waxaa la ogaaday 90% in mataqaana vitamin D-ga inuu ku yar yahay. Markii dadkii la wareystay lifestyle-kooda waxaa la ogaaday in kow saad aragtay Sacuudiga mataqaana ay daran yihiin oo mataqaana jirkooda daboolan yahay. Laba waxaa la ogaaday qoraxda dhan ay arkaanba waa inay marka gaari kasoo baxayaan guri gelayaan ama xafiiska intaas mataqaana markii gaari kusoo noqonayaan inay mataqaana qoraxda dhan ay arkaanba ay taas tahay. Saa la socotana dee qoraxda waxaa la rabaa qofka mataqaana suu qorax vitamin D ku filan u helo in ugu yaraan mataqaana 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo baa la yidhaahdaa in qorax mataqaana ay ku dhacdo oo mataqaana in ku filan jirkiisa dee wejiga gacmaha kale lama rabo xitaa mataqaana in ku filan gacmaha kale. Markaan ka dhex galo baaritaankii Sacuudiga oo kale lagu sameeyey waxa isqaadan weyday wadankii oo heerkulkiisa la ogyahay heerka uu gaarsan yahay iyo dadkii oo weli cabashadii vitamin D-gu ay meesha taalo way marka maxaa lagu gartaa qofka ku yaryahay vitamin D-gu ama lack of vitamin D-gu? Wallaahi calaamadka ugu muhiimsan qofku uu ka cabanayo waxaa ka mid a murqa xanuun, murqihii baa waxay noqonayaan weak, xanuun uu ka dareemayaa, lafa xanuun. Maanta galabta ugu dambeysay wiil yar baa laga keenay sagaal jira wuxuu ka cabanaya wuxuu yihi hadii lafeexda saa loo taataabto waa danqanayaa. Halkan xabadka ah naaska korkiisa ah feerihi mid baa soo yar buuratay. Markii dhiiggii laga qaadayna waxa weye dhiig wuxuu sheegay vitamin D inuu aad iyo aad u hooseeyo. Marka heerkaas waa heer extreme laakiin badanaa qofku wuxuu ka cabanayaa lafaha oo mataqaana xanuunaya oo heer ilaa ay danqadaan inay gaaraan gaar ahaan mataqaana cagaha mataqaana boodyaha feeraha mataqaana karagoosyada mataqaana ugu horeeyaan jilbaha ugu horeeyaane. Marka murqaha lafaha waa mataqaana waxa ugu horreeya qofku kugu imaanayo. Marka xoogaa mataqaana kasii daro ama vitamin D-gi levelkii la rabay uu aada uga sii hooseeyo oo 25 wixii ka hooseeya uu gaaro qofku wuxuu markaas ka cabanayaa daal
دال فربضان ما تقال إنه هذول صعداء إنه مرقها حنونان جرنجرتي أنا صلانكي وحوق كفول جري وما تقال إنه كوسد حب صدح أفر فورة وما تقال إنه فريسنا يو ما تقال إنه دريما يو ما تقال إنه علاج جرو الرهاس أيا ما تقال إنه وهم هيمسن وقفك ما تقال إنه ودريمي كرا عررت مركي لوي ما له عررت ما دام الكرة يان في تمديد إنه آدي آدي مين ويا هاي تسامين بكو يا رنا يا كرين كود اللي فها مركي يروح على ذي على إن ما تقعنا هو يلو أي كعبته عنقي ما تقعنا لفيه ما تقعنا ما يسوي ورقة قبل عليه قال أهان لوها إن حد وسوي إيشان ما تقعنا كرين كيسي أو أصير الربي عن نقم ما تقعنا يهدو هير إكستريم قارنا ما تقعنا الله فقر حقا عرطة ولي كجرنا ان وحا جرا دكتور حانون اسنا ساسو كلا ان فرب انكو هيا ان اوبادكا وادكا اما ودمان القرباها عدادو اكو يرتهاي او لاشيغو ان انو كفوغين انو سامين كولي هاي ان فيتامين ديغاس يو دباتة دا ييران تيزا وحانوك اوتيسم كلا يرادو سامين اسكو يشان مركا والله وطن هذا عرب كله في فيتامين ديجا ريسيرش فر بلدنا بخصوص هذا إنترس فر بلدنا بنا عالم كده ومتقنا ووسو جارين على فيتامين ديجا مرك عذر هذا للحيري ليه والسكول يا ديريا هاي وطن هذا قار عرب كصور لفني أو تسميه وكم اللي يكون ولا لحيري لكن واحد بروف أو متقنا وري سوون بقول كي بقول لا ما هيو لكن ريسيرش فر بلدنا يا فرت كفيقة يا إن لعكرته أو تسمها إيو متقعنا فيتامين دي يا وفضل بغنى غلو أما دير كوير هذا إني حريق ليهين تاسنا متقعنا علماء كود متقعنا أرنكا الشيكت وحي وآنيان وحي رهدان كو أو تسمها وكو بدنيا هاي مراها متقعنا عن غراحة عن كف اللين متقعنا عن لهين أيو كو بدنيا هاي ودوان غراحة لهنا وكوري هاي tan inaga Soomaalahaana nu xuseysa bulsho ahaan waxa ma taqaana markii Soomaali la joogay autism hadana aqoon ma macna looma aqoon markii qurbaha la yimid gaar ahaan dadka aadka u qabqabay ayaa waxa weeye Soomaali ku soo batay oo ma taqaana wali ma taqaan markii loo fiiriyo dadka u yimaadeen oo meelaha joogna bar ka badan ayuu ma taqaana percentage ahaan ayuu Soomaali u asiibay marka taas waxa keentay in Iswaydiyo oo la yiraahdo markii Soomaaliya la joogayda ma badnayn ama ma jirin waa hadda ma taqaana oo Soomaaliya farak uu hayaa marka waxyaalahii ma taqaana fikrad ahaan loo soo jeediyay ayaa waxa kamid ahaa oo markii wadankooda joogayeen qorax fiican bixisteen halka markii yimaadeen waa ku fitinin diiga la il baranay ama tahay fitinin diiga ma taqaana oo ku yar malee ma taqaana oo tismaha laga daahway fitinin diiga oo ciyaalka oo tismaha hadda qaba laakiin anna yahay waxa weeye oo aan mar ka taagnayn fitamiin D wuxuu muhiim u yahay caafimaadka caruurta gaar ahaan muruqaha iyo lafaha waana muhiim ma taqaana in la siiyo marka yar yihiin waddanka aan joogno Ingiriiska waliga la socda hooyooyinka uur kale iyo caruurta 5 sano ka yar free fitamiin D ah bay qaataan oo dawladdu ma taqaana waliba ay ku geysinayso galisa in la siiyo sababta waxa la ogaaday maadaama waddanka qorax ku filan aysan jirin in caruurta ma taqaana ay ku yar yihiin fitamiin D ga marka si taabtan laga hortago ayaa waddankan dhakhaatiirta iyo health ministers ka iyo kulli ma taqaana lagu booriyaa in caruurta iyo waxaan ku jirnaa in haweenka ma hooyooyinka uur kale aan ma hooyadii saaso kale xanuunka ka qabtay ma ku gudbin kartaa ilmaheeda aan oo ku jirka aad iyo aad waan su'aal muhiim ah sababtoo ah hooyadu markay nafaqada ku yartahay waxay dhalay ama fitamiin D ku yartahay waxay dhalaysaa cunug ma taqaana isna saaso kale faqeeriga ah ilaa waxaysan iyo haysan ma siin karto cunugeedii marka waa la arkay ma taqaana hooyooyinka uur kale marka fitamiin D ku yar yahay inay dhalaan caruur fitamiin D ku yar yahay sababtaas way sababtaad waddanka ay balaayeen ugu bixiyaan in hooyooyinka uur kale iyo ma taqaana caruurta 5 sano ka yar inay fitamiin D supplement ay iska qaataan iyagoo xitaa aan la jeegareen inuu ku yar yahay in kale sababta waxay u badan tahay in fitamiin D ku yar yahay waxa kale u badan tahay maadaama baahida u qabto jirkeeda iyo madcunu ku dul nool in ma taqaan baahi badan ay jirto in baahida inuu sii koreyso marka uu ku sii weynaadaba iyo marka inaaska sii muujiso ayaa marka dhakhaatiirta iyo ma taqaan wasaaradda caafimaadka ay boqolkiiba boqol ku taliyaan in hooyadu ay qaadato fitamiin D iyo waxyaalaha kale loo baahan yahay oo fitamiinaadka ah waqti aan markaan eegno in xanuunka fitamiin D ga qaab noocee ayaa marka lagu ogaan karaa qofkii xanuunka la ildaran
habka ugu fiican oo lagu ogaan karo waxa weeye kow qofku mar alle markii uu horta wax iska dareemo oo mataqaanaa caafimaadkiisa la xiriira inuu dhakhtar u tago. Dhakhtarka marka wuxuu sameynayaa wuu wareysanayaa examination buu ku sameynayaa sida hadda anaga nagu yimaadaan rugta caafimaadka. Kadib dhakhtarku markuu tuhmo wuxuu sameynayaa dhiig buu ka qaadayaa. Dhiiggaas waxaa laga ogaan karaa markay vitamin D ga levelkii loogu talagalay qofka caadiga ahaa inuu ka yar yahay iyo inuu levelkii u marayo. Markaa kadib buu dhakhtarku wuxuu siinayaa taladii ku habboonayd iyo sidii loola tacaali lahaa. Laakiin waxaa mataqaanaa sida uu ugu fudud lagu ogaan karo waxa weeye levelka uu marayo vitamin D ga qofkaas isaga ah in la baaro. Habkaas wa habka ugu fudud oo lagu ogaan karo. Mararka qaarkood waxaa doctor dhacda in qofkii oo intuu calaamadihii hadda tirinaysay ay ka mid tahay lafa xanuunka, jilba xanuunka, intuu dareemo is yidhaahdo wallahi maala waxaan il daratay waa vitamin D, aw farmasiga tago aw baakada soo qaato aw ilaa afartan iyo wax ka badan aw ka baxo. Markaa se loo baalas karayn karaa qofkii isigii rabo inuu matalan dee calaamadihii intuu isku miisaamo, mise waa muhiim inuu xarunta caafimaad tago marka hore is ogaado horta? wallaahi horta hadduu qofku ogyahay mataqaanaa in vitamin D ga uu ku yaryahay markaasi de levelka waa fududahay oo dhakhtarkii ama GP ga ama wuu tagaya wuxuu weydiin karaa inta ku habboon ay tahay inuu qaato. Hase yeeshee markii aadan ogeyn adiga faysal ahaan mkugu yaryahay mkugu normal ba daalka aada haysato macnaha aad qabtid oo aad ka cabanaysid ma vitamin D ga la xiriirtaa, markaasoo kale waxaa haboon in mataqaanaa dhakhtar lala tashado ama lala xiriiro. Haddaad farmashaa iska tagto imisaad qaadanaysaa way su-aasha, waana su-aasha ugu badan oo dadku soo weydiiyaan gaar ahaan telefon. Doctor vitamin D ba rabaa inaan gato, ilaa waa garanaysa vitamin D ga uma baahna prescription, imisaan qaataa? ma 400 international unit baan qaataa, ma 800 baan qaataa, ma 1000 baan qaataa, ma 2000 baan qaataa? Marka su-aasha iyada ah si dhakhtarku uga jawaabo wuxuu u baahan yahay kow qofka horta inuu ogaado laha qof adiga intaan ku oranayo faysal oo qaado iyo hooyo mataqaanaa uur le intaan dhihi lahaa qaado iyo cunug soo koraayo intaa iskuwa kala duwan tahay iyo qof waayeelo guri joogo oo laga yaabo mataqaanaa inuu lafiisi ay jilceen inta qaado la oranayo isku mid maaha. Marka wuxuu waxaa rabaa jawaabta inuu noqoto jawaab oo personalised ah, qofka su-aasha ku weydiinayo la xiriirta. Marka waa laga fiican yahay intuu qofku farmashiyaha intuu tago sidii dukaankii alaab iska soo gato iska qaato, dabe qof inala oo kale mataqaana waxaa laga yaabaa wuxuu qaadanayo inay tahay intay ku filnayd, waxaa laga yaabaa inay ku yar tahay, waxaa laga yaabaa inay ku badan tahay. Marka si mataqaanaa shakigaasba looga baxo iyo indhala-aantaas is-alo ahla dikri in kuntum laa tacalamuuna. Xanuunkani dabcan si toosa ayuu saameyn ugu leeyahay bulsho weynteena Soomaaliyeed. Idinkuna xarun caafimaad baad aad fadhidaan, aanad diyaar utihin ummadda Soomaaliya inaad ka caawisaan. Markaad qiyaasto qiyaas ahaan vitamin D-gan oon ognahay in dee calaamadii aad sheegaysay oo qorax aynaan arkayn oo dharkeen inta badan aynu dadhar oo muslim haddaynu nahay aynu haweenkeena wada asturaya raggeenu saas aynu wada, qiyaas intee leg baad isleedahay Soomaalidu way la ildarantay xanuunkan? wallaahi baaritaan rasmiga faysalo oo Soomaalida lagu sameeyey haba yaraatee anigu kolley ma ogi oo research ahaan, laakiin waxaan ka hadli karaa dadka kale inta lagu sameeyey iyo khibradayda intaan ku arkay Soomaali ahaan. Dadka caadiga ah ee Ingiriiska ah ee mataqaanaa qoraxda isu dhiga oo mataqaanaa skin color naga u yahay mataqaanaa kan qoraxda ay sida tooska u gudubto, markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday 90% in vitamin D uu ku yaryahay aysan is ogeyn. 90% waa nambar badan, waa labadii qofba qof weeye. Waxaan qiyaasayaa Soomaalida nambarkaas inuu mataqaanaa kasii daran yahay oo mataqaanaa ka badan yahay ama faqrigiiba ku dhow yahay dadda. Dadka noo yimaada markaan fiiriyo, haddaan 10 qof ka qaadno dhiig, anigu waxaan arkay markay u yartahay 9 ama 8 inay mataqaanaa vitamin D levelkooda uusan ahayn levelkii la rabay, uu aad uga hooseeyo ayaan ogaaday. Marka waxay gaareen khaatiirta waddankan gaar ahaan GP-yada inay yiraahdaan marka qof Soomaali u tago uu yiraahdo vitamin D doctor iga baar, inay dhahaan maxaan kaaga baaraynaa, waa ognahay mataqaanaa in vitamin D kugu yaryahay. Sababta waxay arkeen Soomaalida ka qaadeen badankood ama kulligood vitamin D gu inuu mataqaanaa uu ku yaryahay. Marka haddaan su-aasha aad u soo noqdo, waa very common Soomaalida vitamin D gu inuu ku yaryahay. Laakiin waxaa muhiima
وأيدي يري هاي أو في تلفزيون أنسك قادنا يا ما شغالين يسوا وح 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 هبون وكلوا يري هاي إنسو مريا إنسو مريا مثل الله وحياه رب وان في ب ب ب بنختارك كأن فعيسى أما قفك متغنا بوكان كأ كل إن متغنا لب أنت اللي بتصير لها إلا وقاعده لا بو مركي نختارك هي أتقصه نقطة اللي حبلا تكذب أما صدق حبلا كذب أما صنب كذب أما ما كان ليقدر دم كوع ليسوا إن أنا قرفتها أختها هاي والله هاي صنب كوع روح مراي كونتون هذا دايان قاتل سبلا مين تدايت كمان هجاء جف راح نسول لقى وافي عنا هاي بقول لا تب بريا إنا أوقاته صح مرقى كود مرقى مركو سنكين وين دكتوركو سويدية سببته ولك علاقي هاي مركو سويدية نغني تابار تاكر إنا سميه مركو لما كنا أوقاته لا صعبه ووافي عنته وهاك داود هيك عندنا داون إنسان وكالسن تي في برنامج شنو برنامج كعافات كأخذ كتلفون كسر طبعا مركو إنسان وايدي فرني هاي دكتور محمدنا waa soo weydiin kartaa wixii su'aal ku saabsan toddobaadkan waxaanu ka hadlaynaa vitaminiska gaar ahaan vitamin D ga iyo faa'iidadiisa iyo xanuunka autism ka oo dabcan uu kaga dhawaajinay inuu in badan oo carruurta Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin waxa doktor markii baartaankii la sameeyay aad ogaateen in qofkii in uu baahan yahay in masiyo ama loo qoro an prescription ka ku saabsan an vitamin D ga inuu joogto idin la soo xiro marka muhiim ba hadii hadii ma taana vitamin D inta qofku u baahan yahay loo sheego ka dibna uu qaato maxaan ku raahdaa marka dambe oo dhiga la qaadayo kulay waxa ku xiran tahay qofkaas ku hor fadhiya iyo dhaqtarka qofka waxa oranaysa dhiga dambe wax laga yaabaa sanad ka dib inaad qaado qofka waxa ka walwalaysa u baahan tahay inaad ogaato levelkii in kor soo kacay in kale gaar ahaan hadii calaamadaha qofka uu aad mataqaana u darnaa qofka ka walwalayna waxa leedahay mataqaana iska qaado mataqaana hadii calaamadaas ku aragto inow marka waxa ku xiran tahay qofka ku hor jooga waqtiga dhaqtarku oranayo ha lagu celiyo وهاك خطك ترفوك هديه وكوتش روح إن شاء الله فرسمي قاكو إنا ونوسو قد بيو هلو السلام عليكم عليكم السلام هاي هو سودو هذا مقا عاقب بلاغي يضبع النشاة شوكتو برنامج كنا وبرنامج هي عاقب ماتا هاي ولا الله السلام يا هدي يا دكتور كبا ملعي أحمد حسين بالدا أحمد هاي محمد دين دكتور وحاو دين يا ولا دين عدو كل قرم يا دكتور كبا البروبلم تاع الشيء هذا هي بعد سيد عندك تدينا عادي هذا حنونا هي لعبت و إلى مرحة إلى نقطة دينا عادي هذا ويكابيونا هي الدباحين هي هو كل باكوتشتا دكتور نفسها دكتور بالك كل مي و إن آر بالي صار الكمبيوتر كل دم بي وشلا اللي يقوم الشيء مركها أنت تاسع ويدينها مدة كده سؤال بس كتبت أنا بضع واحد كنا يا أما حد الدراسة فيني هنا أي سنسدي لو قلت لك أرش ضعيني ما كأربعة سنوات دين يا دكتور كورا وايوك مغلى يا دكتور كسبوا موضوع أو كبحسني هذانا أن حنو مقدر ما يدين عبد حتى كابوبيو إني بي أمو حكو شامبو طبعا أو كده واجي مركا هالمرمان كوبي ما بينه أوكي وايو good وانا وحنش علينا مركا أن لا بس السؤال ده أن شو سوق هوبنا دن أن جوابها أو دكتور كورا بحيو أن خطك كحية هدية أو كشر هلا السلام عليكم. عليكم السلام. هاي والله سود والله ما أعرف برأيي. والله دقة. دقة سود وهاي محد دكتور كويدين هاي. والله كويدين لأنه في تمدي إذا ما تحط بحسن برأيي أي كويدين يا وحنا. وحنا جعل علة حاجة فرصة مضاعية خطك تلفون ك. كوتشرتا سؤال شيء هو رئيسي أن أحمد يحمل في بدحة أنت طبعاً قاعد وين ده قرر صن غندونا أحمد ومع سني هاي وحيري عند لنا عبدي مثلاً حنو هرعة كابوبيو مثلاً MRI يا اللي صار نورمال بوشيري marka de kullu arimaha soo kale waxa u baahan tahay runtii informations dheeraad ah in Ahmed Hussein laga helo examination kale mataqaana lagu sameeyo hase yeeshee markii dhinac mid mataqaana uu mataqaana xanuunayo hadii ay ku run yahay MRI geeyay madaxa laga saaray laga yaabo wax laga yaabo in loo baahan yahay qayb kale suurko kale in laga saaray loo baahan yahay qaybta mataqaana kulku iyo kabeebiyadu ahayso
متقانا ما هل كيلو هل نعرف متقانا وراء يوميا مسا متقانا وكبع صنطهي مركا أرمها سولنبا أباها متقانا إن لحيني وحكا وجراء إذن الأبا هي هاي متقانا إن حساب تلقود رسلو مرقار كود إني نبغار سيان نيرفياش قيب كميدا كبير بدون عضان أرى نوحة كميدا سكرتو كالي سكرتو على لبها هي قفكي إن رجع قريو عضان سال سكرة بس رجع قرينا وحلوية على مطقان مرقار كود إني قفك أولو موتو مركا وحيا ربنا ومطقان ككود نيرفياشي إلا بارو نيجي إلا بارو يفولك سنويش إلا بوسميو أيا لبها هي مركا وحن كلتا لها دخاترتي gaanta ku haysay inuu ku noqdo mataqaana uu san ka goosan Axmed Xuseen hadii inuu ka daalana markaas ee MRI robotkii wixii la sameeyay dhigay oo dhaqtarka ugu dhow anaga noo keeno oo markaas aan aragno wixii tala aanu seeno hadii waxa uu degan yahay wuxuu sameyn kara Faisal oo inuu inuu nagu soo diro wixii robot uu hayo kadib madada markaas wixii tala aanu markaas ama telefoon ama email aan ku siino insha Allah ta'ala sax in marka qof ma jiraan hanu kan fitamiin D baan tabaan caawa oo barnaamij ku saabsan yahay intii sababtan waxaan jecelahay waxaan aanu su'aal haye iyaga aan kaas aan u badino in hanuunada oo keeno fitamiin D ka dhawaarsay hanuun kale oo la mid ah ma jiraan oo ay lagu khatam karo ama isku eegin waa badan yihiin waa hawsha dhaqtarka u taala markii qofku uu ku yimaado oo yiraahdo mudahay hanuunaya lafaha xanuunaya jilbaha xanuunaya kan hadda ugu badan uma taqaana dadku ka cawdaan ma taqaana jilbaha xanuunaya kale waa arthritis ko kale arthritis ka iyo vitamin D oo kale ma xirib waa yeelan karaan sababtoo ah diin lafuhu aysan adkayn aysan xoog lahayn murquuhuna aysan adkayn qofku wuxuu u nuglaanayaa ma taqaana in jointiga isu dhawaadaan isu xoqaan marka si ahaana xirib waa u leeyahay si ahaan xiriir ma laha oo arthritis ku ka madax banaanan kara vitamin D ga waxa kale oo jira Faisal cudurro badan oo murqaha ku dhaca oo murqaha ma taqaana damage gaarsiin kara ama xanuun keeni kara ama weakness iyo tabar darro keeni kara marka waa sababta hadda ay aan waha qofku uu sanadto farmashiyaha tagay mar alla markuu calaamad ka dareemo vitamin D intuu noolo ma taqaana iska vitamin D iska qaadan sababtoo ah waxa uu muhiimsan dhaqtar ku qaadanayo marka uu tagto waxa weeye inuu kala sooco waxaana wax fitamiin D la xiriira mise waa cudur kale oo bilow ah oo qofka ku soo saaiday markuu kala sooco kadib wuxuu dhaqtarku hadduu u baahan yahay sameynaya marka fitamiin D levelki markaas uu ku confirmareynaya in ciladii qofku ka cabanayo fitamiin D ay tahay marka waxa badan baa ka kan kara way in masnaad marka arintan dabcan fitamiin D ga inuu ku jirnaayo Soomaalida ku kooban tahay mise waa wax wadamada muslimka saameyn toos ah ayay arkaan ku leeyihiin waa baa kaliya lagu koobna dad badan oo mataqaana xagga dhaqanka gaar ahaan labiska iyo mataqaana midabka aynu iska shabahno ayuu mataqaana saameyn mataqaana ku leeyahay fitamiin D ga oo hoos u dhaca marka wax Soomaalidu waa dhigo aan wax leena la qabo weeyaan in dadkan ama bulshada Soomaaliyeed ee dabcan xaruntina idinku soo booqday in waxa leedahay qiyaas ahaan dabcan saas sheegtay inkastoo de aan la cayimin laakiin still waxa jira oo la taaban karo oo la kiri karin aad iyo aad ha taasi murakaba taagna Soomaalidu hadda waa dareentay dibkaas inuu jiro gaar ahaan hooyooyinka oo mataqaana markay arkaan cunugii oo mataqaana xoogaa daal farabadan sheeganaayo murqo xanuun sheeganaayo ama mararka qaarkood xitaa waxay yiraahdaan xoogaa mataqaana waxbarashadii sidii hore kuma aha wax xusuustiisi iyo fahamadiisi hoos u dhacday oo noo keenaan waxay yiraahdaan cunugii ha laga baaro marka hadda dadku waxa mooda wacyiga inuu kooso kacay barnaamijkan oo kalena mataqaana arrimahaas runti saameeyeen bay ku yaranaysaa waa arrimo loo barnaamij loo baahan yahay kuwaan kale in la badiyo waa doktor Abdul Masad bal aan siiya fursada hadii ku jira khadka telefoonka daawada xigay halo salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum
waxaan rabay vitamin c-ga markay ilmaha laga su-aalaa qoday vitamin b-ga markay under 15 ay ku yaryihiin hadda ka hor cunugaa la yiri way ku yaryahay 400 baana usoo gelin anigana vitamin d-ga 4-10 gaaray 20,000 gram la dhigay 2 jeer bar saacaday markaan ku laabtay dhaqtarkan waandii kale lagaa qaataa marka midka kunka ee hadaan siiyo cunuga waa nacbo waxna dhigaysaa waa mid su-aashaas midda labaad gabadhayda ayaa wuxuu ka xiran yahay nearly 2 years sanka oo meexdi sanka ka xiran vitamin b-geedan wuu yaraa sankaa ka xiran marka isbitaaliistan way la socotaa wax loo qabanayo mara hadda daawadii ugu dambeysay ee la siiyey waxa waaye beka sone maa la dhahaa ma aqaano beka sone hal mar way u furtay marka sanka wuu bararan yahay iskaan xataa waa laga saaray marka waxay dhahday meeshaan soko way xirmaysaa markastu wuu ka xiran yahay dhakhtarkana waan ku laabanay meeshaana bararan mar adda ka hor udhig xanuunaysa antibiyotiga loo soo qoray antibiyotikada inay ku fiicnaataan muddaa marka ma aqaano ilaa nearly 2 years waxaad marka daawo inagu tijaabin weeyaan wax hadda la siiyana male sankana wuu ka xiran yahayseeraha waxaa u malaysaa inay wax uga taagin oo laga riixayo leedahay oo neefta inay wax laga riixayo i don't know asma miya ma aqaano ma vitamin b-ga way qabtaa iyadana way ku jir walaal inkastoo magacaaga loo sheegin khadkaa telefon ku jir si haddii aad doktorku su-aalo haddii aad qabo ku weydiiyo waa lagu su-aalood muhiim waxaan jeclay bal tabare inaad ku saabsan vitamin d-ga deeqa waa salaamay vitamin d-ga waan ay hadaayi lahaa qof kasta waa personalized qof kasta mataqaana waxay ku xiran tahay life style-kiisa activity-giisa cunnadu cuno miisaankiisa sida qoraxda uu arko waxa wada damacsan yahay meesha uu joogo waxyaalahaas oo dhan markii aad qofka aad ka ogaato ayaad sheegi kartaa inta mataqaana vitamin d ay la siinayo hase yeeshee waxaa jira mataqaana wax laysku waafaqsan yahay caadatan waddankan oo kale qofka adaltiga ah waxay yidhaahdaan 800 international unit ha qaato caruurta oo kale hadduu 15 ka yar yahay hadda sidaa meeshagto kale iska 600 international unit oo kale maalinta inuu qaato hase yeeshee wani hadda sheegayay vitamin d-ga waxay ku xiran tahay dhakhtarka u tagto iyo qofka sida uu yahay taas marka waxay sababtay mataqaana inaysan jirin hal wax oo laysku raacsan yahay oo doos ah waddankan waa ku xiran tahay laakiin qof dhakhtarka ugu hooseeya oo inta ugu yar uu bixiyo waa 400 unit soo wax garatay ma dhakhtarka ugu badan oo sida north america oo kale ilaa 2,000 unit bay yidhahdaan qofka ha qaato inta udhexaysana waa 800 kale qofka adaltiga deeqo kale waxaan ku idhaahdaa maalinta waxaa u baahan tahay 1,000 unit inay qaadato 1,000 international unit maalinta inay qaadato deer hadda waxay tiri midkaa xooga weyn 200,000 unit ayaa la siiyey kaa xooga weyn wuxuu ku fiican yahay inuu kor usoo qaado qofka levelkiisa uu hooseeyo hadda iyadoo kale waxay tiri levelki aada buu u hooseeyey marka waa okay waa fiican tahay in kaa xooga weyn la siiyo levelka kor loo soo qaado 200-250 meelaha la keeno kadibna ay qaadato wax supplement oo meesha ku haya haddii kale waxaa dhacaysa inuu haddana soo dhaco bil kadib haddana meeshii uu joogay meel ka hooseeya marka waxaa lagaa mar kor loo soo qaado in meeshii lagu hayo marka deeqa waxay ku xiran tahay mataqaana iyada iyo dooska la siinayo cunugeeda hadba sida mataqaana xaaladooda ay tahay su-aasha qeybteeda labaad sanka waxa weeye hadde horta caruur fara badan baan arkaa oo sanka xiran yahay sanka inuu xirnaado waxyaala badan baa keeni kara kan ugu badan waxa weeye hay fiiberka iyo allergiga iyo qofkii oo dhibsanaya wax mataqaanaa waxyaalaha ku hareereysan wuxuu noqon karaa guriga mataqaanaa dastiga ama house dastiga ama waxyaala xitaa waxaa jira ilmo qabato ah oo guriga mataqaanaa ka imaan kara dadka qaarkood waxay allergi ku yihiin xitaa hawada qabow dhirta sidoo kale
وحسك متقنا كجرا يقاع سيار خوفك لو عبوا وفربيني جرك أم بعوض لبسنا يا وح لبس شو هذا صاحي كيني سامركا جرك إنه وجه يا أبو سين متقنا متقنا عرله أو سائلة أمرك هسنا سنكي وحرمه مركا أريمة عاسو حلو بحيرين كرا أما لو وان كرا في كوهرت عنوتين لأركو هذا عبد شكتي عد كاسلبتي يسميه واحد جرا هاي دي بركة لحيرة ومتقى أنا بول هرب صوبحة أو سمكة صوبحة كاسو متقى أنا سمكي يرا مش هذا مرة يصير حري كرا كاسو حب هاي هما كدا هو حب طبعا وكان لسي بكنا يسكح وقول وقت كبر إلى هرب كي وقرره إن لسي أو مرة كاركو دو أورد واحدة إن لقره وقلنا نقول سمية عد كاس مية جرم عد كلا جرم مرة كاركو حتى واحد دعي كرتا ونجي سبب متقى أنا واحد كلا عن قبيل سنك مارك تدي سنك لفتة سنك كنت على هذا ورقة لو عنتهاي هواي توس كقدر اللي هيد قفك عادي أو ما قدري سو وح كل عيسى جذار كسنك ثانه مو وح كاني سامك لفتة كذا نوع من المطر أنا ألرجيك أو كراء ما كان مهم يعني إن قال عفات أي ما تعطيه صورة قلت هاي ما كان أقدو ذا هاي سيدن بارسان لوكسميه هذه ولبا وحن هذا كذا متقنا عن كذا دريمي إن جيب لي يكونوا نقطة جيب لي هنا سكور دالين بس ما كان سكر واحد في عن جيب لي هذا مثلا دور جرا يكونوا نقطة دور داو وكسيه وحي غفل كف عنهم هاي إن اختك رفت جيس واحد ربع إنه قرتو ومركاسي وقلب سبيشاليست هذي دكتور جرايم وانا حابون هو رفت قديم ترى هذا دكتور واسكوت دارني دور جرب بعد مسيس دايري دايري ومثلا أنا وحبا وآخر جرايم أنا هاي عملت وعند بنت هاي هذيك نصيحته فعلا مركب الستي كوحي جاي ها هي نقدي ها نقدي منه طيب أبدا بسنت هاي وحن شعل هاي جوابتها إنك كنا عضي دورها سي هديه وحيقو دورها كحيقة إن شاء الله هاي إنه نوفر سمي قام أو نوسو قديو هلا السلام عليكم هلا وعليكم السلام ورحمة هيا ولا رسول وضمع عاكم بالعبية ولا وعد كتشرتا ولا مقا عيق السنبالي ده حدا لبس سؤال وطنقبع هيا سودي ولا لو وحا انقبعت كوباد وحا فيتمين دي قاسدال ايقا يرادي هيا عاد بودوز كيقو يرادي المقرن ايو اللي في الكيقا لكن ترعان بان نقضي ما كيكرينين مرقي حنون حدا فضل لي هاي كل بوان ككير وايد دبر كسنها مرك كتبي كي مرك يباري وفي ويجي بيك بيك قاضي ورقب بيك صوت بدري وفي الواحد قاعد تا لواتن كنوا يند مدعى صح شنيتن إيش هو يسكوش يجمر مرو قاضو وفي شنيتن كاكا تنبيا نويكي مر قاضو استلوي مرقبي شركي ويحنون يعني شنو يتمكن كمان شوشين واسي وضع نلا غير صد المرد أكو شرا ولي واسي وضع نصوت أتن عن فربطن بانه قار تاك له وحي سمين سين الدب قبع قبع يترى هذا مركان كأي شركي جابو بدن بكيري عاد بان دالنا هاي وحلا يدرى هذا نام في تربي أو مرقها يشركي شنو سلي سمايو واقعتي واي سؤال شو سويت كوبات طلبات محد جعلان لي طلبات حقا طلبات وحن كهد لي حقا هذا الكعروطة ومركي أشياء يسي أوتيسم كا ها والله ما قرنا يوم ماكو شيء كرو أوتيسم ماكو شيء كرو وحن هيستا الميروس تحسن كره ولي مو حضل واي مكاه كاسان بطريق وقف ستحي من ستح سنو جرا حال ان قريشة دي سوي في عمتهاي لكن ما حضلو سبيش تربيب على يدري موح يقول اهدين نيرسريقة وبلاب الهاوين وارليا سباب بلاب ايو سبيش نيرسبوه باهن يحي لغي اشو بلابو صدح اشنا ونيرسريقة تقعنا والول وين بابتها كقبا oo ma doonay arruu xanuunsanayso in lagu dhaxdaro haye because isaga fahankiisa aad buu fiican yahay laakiin ma hadlayo iyagu marka waxay leeyihiin maya u baahay bal taana in dhaqtarku iga siiyo waay walaal aad baad maasan tahay waxa hadalkaydu ku badiyay waxa ay hay soo hadu darnay walaal waxa ku dari lahaa wax la igu yidhi dhaqtar baray sidaad u tagto kale oxygen baa lagu xiraa في تمينات دائرة هذا بعرض للسياح
قاربا مركز وخلاص ده هذا الكي كسبها. أبدا حسن تهاي دكتور محمد بنال تشوغ هو جي بي إسقية دكتور كلا أو سامالية حرمت ووكن كلينيك أي كهول قرن أو كتالا وقي مقرر لنن إن أدين خورن سؤاش وقرس إيه ده لفتي في تميلي قنوك يا راضي تبعاني مقحنون. ها والله يهون مثلاً علامات كأشياء كتير في تمديك حلو والله يعلن كرا لكن واحد مدة وحيالك عذرك كران إني كيني كران مركا قف الله قف كي مرقها حنونا يهدي لي في تمديك وكان مقن وحي نبغى نيسا مثلاً سكيب جوت مارتي إن وحي أحكيه مثلاً في تمديك ليس كتيريو هل كاسنا وحيالنا جه سبحان مركا جارهان وحمهم سين قونا يا هديد مركي داوين كده ما يسترتو أي سندريمين وح مثلاً إمبروفمنت أما كسرونا شاء دي سندريمين وح مركا أصلاً مهوران قونا يسا إن كتاب كده بلا فرق عذره كده لا فيريو صبت عذره فر بدن با كل عي كده مرقها إلا فها جارهان مركي يدو شكته ميرا فر بدن وجر كده كم ده وسنت كم ده هاي جلبيه كم ده هاي قربيه كم ده هين marka waxaan kula talin lahaa hadii ka soo horaan weydo inay dhaqtarkii ku noqoto bal si wixii dib loo fiiriyo taa waa vitamin D-ga su'aasha labaad ahayd ilmo saddex sano jiroon hadlayn wallahi su'aashaasi aad iyo aad baan uga soo noqotaa faisal waana gar hadii hooyada inay walwasho markii ciyaalka ka daahaan hadal ka daaho hase yeeshee mataqaan ciyaalka faraha badan intan shaqeynaya aan soo arkay in badan oo kamida mataqaan way wada hadleen sababtoo ah hadalka qofba sanad ku hadla gaar ahaan gabdhuhu ha u badnaadaan qaar baa laba sano ku hadla qaar baa saddex ku hadla qaar baa shan ku hadla marka waxa weeye cunugba waqti buu mataqaana hadlaa marka waqti la oran karo waqtigaha cayimadiga laba sano markii la gaaro hadduu cunugu hadlaya waa jiran yahay ma jirto sanad saa la socotan hadda niman mataqaana madaxweynayaal waddanka caalam ka soo noqday ama cilmi waxbana ku soo saaidiyey ayaa qaarkood shan sano lix sano ay ku hadleen marka taana dalil uma aha in mataqaana maskaxdooda iyo mataqaana garaadkooda iyo mustaqbalkooda dambe inay wax u dhimay sababtoo ah صدق صعبي ورقم صعب أنا شغلي سكول كم حنا ضيق هاللي لكن أن حتى قبل سكر دوش أن كذا البلاجر في حياة ومعناها الدورة أم وزارة عفات كل حوار بعض دبل كل راح يسوي المها جيبة للي هي دار تهلي نور سكول كل قوسين سبيشال نير سكول بهاي أن وين عرض حنا يسوي سكر بقول احترام اللي هو حد وقتها بدي هذا كان مو ينسي سكر إنه برايت يا إنه عفات قوي إنه سترونج هاي سوالك على سكر هاي مكها لغة زي كرا ما السؤال ترى سؤال عادي مهم وأهم شيء كنت لكن أنا وح عادي مثلاً أنا وفر حي مكة أيتري عنق الجرات كيس يفهم ديس عرضيس وفي عينه صابته أحد عنق وحكق الضيهين معها تنكرية إن هذا كذا وحيرك راجير لها بهذي البربر باجير لها حبر كيس كرا سيدي إنه متقنا واحد بربريو إنه متقنا هاي بركتيف ها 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 كيس كله أيوة حقيقة الدنان لها ولا واحد تري توا أوكي واحد كله متقنا جرنا هيد سوشيال إنتراكشن كيس إنه يبي يعبيه عروت كله إنه كف سي حريرك وحك حكسيهين أنا عروتك وصل لعيارين يبي أنا متقنا وحبي متقنا نقول له هيد حس يا شيء تعسوا لما جبتهم marka waa codki hayalkii ka soo daahay saddex sano hadii jirana ma taqaan hadii runtii waqti eerl ah weyn la yiraahdo cunugan waa jiran yahay tan hadaan soo noqdo iskuulka oo su'aal ma taqaan aad nagu soo noqoto ah wax weeye waddankan hadii la ku reeyo iskuulaadkii mas'uuliyad baa saaran hadii aysan cunugii kaalmadii u baahan yahay aysan eerlisiin hadaba iyagii baa ma taqaan mas'uuliyad darro iyo ma taqaan hadaba laga yaabaa tuur loo soo jeediyo marka waxay sameeyaan cunug ala cunug iyo taqaana xoolaha ay u dareemaan inuu asaagii iska yara dambeeyo ama si wax ka yihiin ama koritaankii sida hadalkoo kale heerkiisii uusan gaarsiisanayn waxay u ofargareeyaan wax extra support taa micnaheeda ma aha in cunuga la geynaayo meeshii mataqaana ciyaalka mataqaana xanuunsanaa in la geynaayo ma aha taa micnaheeda isaga oo nursery jooga isaga oo receptionki jooga isaga oo iskuulkii jooga ayaa waxaa la siinayaa mataqaana extra support oo dowladda lacag baa kaga baxaysa macalin gaara iyo ama qof gaar ah oo arrinka ku takhasusay ayaa la raadinayaa oo iskuulka lacag badan buu ku bixinayaa marka taas micnaheedu ma aha inuu cunugii ay jiray ku ridayaan micnaheedu ma aha inuu cunugii mataqaana dhibaata ku dhacayso
معناه هو حوالي إن متقارن صبورتي وبهرة مرك قريب دعوة كمل إذا هذا اللي قدر يسبيج اللهم ترى بيش إيش إيش أكتر أو كلوي مرك وارك وكو خصبي طبعا إنه مرك أنا واحد منها واحد مشاكل واحد بربلين واحد عذر يخرج ليس مجرته أنا بقول إن شاء الله وحوي وأكبر الدورة هذا كله بلاد الدورة لكن أنت كهريسة وأنا ماشي جيزة ليك رح نقول إيش هذا يعني قولوا كويس تحسين متقارن دعوة بس يبدأ هنيسة واحد برشة الكلام متقارن أيه أبغيتي وياي دكتور محمد أبغى نصته وحن شاء الله أن وركي بينك سودو فاينل مسج كم فريتة وقدم بيسا سكن سقدم بيم حتى وضيعش قد نساء والله فرنت وقدم بيساء ده وحوي هدي لا يكونوا هاي هم نروت كوا مهم قرحة ده أنا أول كلامنا هاي على إسكت دايو مثلا قرحة ده وحلا ربا قف كي ما ركت ما كي بصوب بحلا ده قربة هجونه هدي ودك هدي ودك اللي جوا إن على الأقل ما أنتي لو دقيقة إلى نص ساعة قف كي إنه قرحة دي صوب ده وقرحة دي كل بعده سووه له فيتامين دي كفيلا صابته وحوي مثلاً فيتامين دي يا سأله إيشو مثلاً عنق مثلاً كوفر وعن كرسو عن ما أنت أوران كربع عن مرة عنتو فيتامين دي كوفر عن بهريسة قرحة وكم ما بنسى نجرتو 90% أو فيتامين دي يا وحلاقيها على قرحة ذا مركا أنا قرحة غفوا يسود له أنا صبر ميتي نقاطه صبر ميتي كوفر فيتامين دي كوفر إنه قاطه هدول سقراط يسود لي كرين وقت وصنعين مشغول هاي وضن كيلو سقراط كسر بحين مركز حقوق خصبيني هاي إنه دليل فيتامين دي سبلمنت وقاطه ترى بعض قدرة وحوي قفكم مركو سكو أركو واحد جراء واحد إنه ذكي سكو قلبيين دار هم نقطة مقا حنون هم نقطة لف حنون هم نقطة واحد حبون إنه دكتور كيس لا تشلو وحيارها كراء وشبيه كراء لفي لفيريو هدي في تي في دي قلت هاينا انت كوها بونيد لسي اللي اسكد دايو دي اي اي دان متقعنا غفو سيقو دختار اسو مغونا اي لواسر همد بان كسو واحد داوضي الكاسوحة وها دكتور محمد حاجي عبدالله وكميدا دختار رضا صوماليد اي كهول قلا حرنتا ووكين كليريك وكوتا الله وقويقا مقالة لندن حافظة توتنهم برنامج شنو هو برنامج عفمات كا ونكو قادة دقي اني طبعا حنوكا فيتامين ديقا يو حنوضا اي طبعا كانان يرانتا كنتي مادة فيتامين ديقا ايو حنون تا عن كفوغين او طبعا حنوكا او تيسمكا او عروتا انت بدا كلعا سو صارها برنامج شو واني وفايسر هذا الميعاد وحنان طبعا حكا فرسما دا اي ودي اما مقاكا نقرح لبضل لنا ايديسو قدبيني وصاحب كيبو عمي تضواده سو سعودين تانو كخلو دوننا نمانتي وحانو دوكونا فينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.